xaalada biyo la'aan ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Xudur oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool, waxaana dadka ay biyuhu raadsadaan xilliyada habeenkii ah maadaama ay sheegeen in maalintii uu jiro mashquul aad u xoogan. Ceelasha ayaa biyuhu ka yaraadeen, haddana dadka ma helaan biyo nadiif ah. Halkii ceel ay isugu tageen, biyo kalarka ayaa isbedelay, taas oo xitaa sabab u noqon karta in iyagoo biyo la'aan haysta cudurro ay ugu darsamaan. Dadka xoolaha ku ilaashada qaybo ka mid ah degmada ayaa sidaasi oo kale u soo biyo doonta halka ceel ay dadku xilligan isticmaalaan. Qaar ka mid ah shacabka halkaasi ku sugan oo warbaahinta la hadlay ayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ka dalbaday in ceel riig ah laga qodo degmada si ay u yaraato dhibaatada jirta xilligan. Degmada Xudura Rooga, ceel Xudura Rooga, biyo dhaca ma haysa cabdan, may daruufsan dad ka sabtay roob la'aan oo jartay goobta. Iraabanga biyo la isku dhaansada ay madan macnaha ma nagatay xoologii gaaridiya isku qodeen. Ceeladiina madan hel maan la saarado madan may nagatay dadkeena may leeraay. Anay ku galo dameer intay ku dhaan dhaansada seen may leeraay. Sabtan aan yaro jeel gaal qoraab isku falan yoon dhaleen. Hata madi oo roob wada sawaydan biyo galan hata dadka dhaansada wada waraabo fadeen. Ana may nagatay madan dadkeena intay gay biyinin isla deeru ayra onin hamiin qaab ee leen maansadeen. بعد المخرب الناس كلان سنة توجدها إن عقادنا إلى شانسا لسا عمل سكو شاهي سنة يرابان نما الدمائي لرأي لانكي ولارو هك ديرنا سكو ورابا بار ليد إيو بيلان أجرت مركا ساس دراد ديا سعدن إدوه بيلان واي أنتي سعدن ميري فضاي لورابي سي لنهمي جي والمجر والمجر geeki gal jar iyo walaasas ka burburay ee ladii biima leh marka dhawaato saasa jirta sababtii ay hadda la arori yamin biya dhaam ay bal biyo ee la bileen hadda tahmin baato hatta wal qab laakiin ad geed aan talay hami walaayar ronta biyo nadiif ah biyo hadda nadiif ah way baan sheeganahay edo ka shaqo leh oo mail raay ba barnaamijshada mail raay isa ee riigi inta la helo dadkan mail raay u matan la hadeer iyo wali boonka baaqana nolol ku wad wali boo biyo ee araga haytan ee deegaanka wali boo leh ka baday ee mail raay biyo wali boo aha ee wasaga nagadi cudurro badan sheenen tayfadki iyo wali ba sheenen oo cudurro kale mail raay sa shaban biyoodka oo kale Munaa Cabdiraxmaan warbaahin sitir wad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.